gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaale ee Soomaaliya Muuse Geelle Yuusuf oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda UK oo fadhida Soomaaliya Marwa Kate Foster oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka gaar ahaan geeddi-socodka doorashada socota. Gudoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaale ee Soomaaliya ayaa kulanka intuu socday waxa uu xaqiijiyay in guddiga oo kaashanaya dhammaan dhinacyada ay qusayso doorashada dalka inay ku hawlan yihiin dadajinta iyo dhammaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo si isku mid ah hawsheedu ay kaga bilaabatay shanta dowlad goboleed iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka Soomaaliya ee gobolada Waqooyi. Guddigu waxa uu soo jeediyay in laba jibaaro dadaalladaasi isla markaana laga taageero tilaabo walba oo dadajinaysa hawlaha doorashada. Guddiga iyo safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya Marwa Kate Foster ayaa inta kulankooda oo socday waxaa si gaar ah ay u soo hadal qaadeen doorashada, caqabadaha kala duwan ee ku gadaaman, iyo sida ay tahay in looga gudbo, iyadoo dhinacyada dhammaantood hoosta ka wada xariiqay ahmiyadda gaarka ah ee ay leedahay dhammaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya marka la eego xaaladda guud ee dalku ku jiro iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladdan waqtiga dheer qaadatay ee arrimaha doorashada. Dowladda UK waxa ay ka mid tahay dalalka caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya si gaarana hula socda dadaalada lagu dhammaystirayo doorashada golaha shacabka Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ee safiirka UK iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay isla soo hadal qaadeen doorka dalalka caalamka ee ku aadan taageerada ay Soomaaliya kaga baahan tahay ee dhinaca dhammaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya ee waqtigan socota. Cawrin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyga Soomaaliland.